Bismillahirrahmanirrahiim. Waxaan isla arkaynaa muhiimadda iyo sida loo adeegsado freeze baniska. Inta badan marka la isticmaalayo Excel-ka oo la buuxinayo xog, gaar ahaan macallimiinta oo kale markay xog buuxinayaan oo kale tan oo kale ah, waxaa lagu dhib qabaa ayadoo uu qarsoomaya header-ka ama ciwaankaas kore. oo macallinka markuu tago hoos oo kale ardayga hoos u buuxinayo maadada uu qorayo waxa laga yaabaa inuu ku wareero si uu u arkana haddana uu dib u soo noqdo kor imaado markaas uu yiraahdaa xisaab weeye xisaabta uu buuxiyay ardayga. marka si taas laga maaranto waxaan sameynaynaa toolskan la dhaho freeze baniska ayaa isticmaalaynaa. ciwaankan kore ee magacyada maadooyinka iyo ardayda inuu qoran yihiin hoostiisa kan ka hooseeyo ee ardayga koowaad oo kale tusaale ayaa dooranaysaa. kadib view ayaad sii dooranaysaa, waxaad tegaysaa halkaas ku qoran tahay freeze baniska ayaad tegaysaa. freeze baniska midkaas u koreeyo ayaad dooranaysaa. hadda haddii aad hoos u socotay haddii aad kor u socotaba xogtaada ama ciwaankaas kore ee magacyada maadooyinku u qoran yihiin wuu ku taagnaanayaa. wixii aad rabtana waad ku buuxin kartaa adigoo rafaasida aad arkayso oo ka ilaa hoos baad soconaysaa. maadooyinkii weli waa ku taagan yihiin kaama qarsoomin. haddii aad ka noqonayso freeze baniska tegaysaa unfreeze baniska dhigaysaa sidii hore uu ku ahaan jiray uu ku noqonayaa xogtii ka qarsoomaysaa. marka rabtana waa xiranaysaa, marka rabtana sidaas u furanaysaa. aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.